ما سيتي سيدت بدن سالدين إني صدق هذا بعض أي أرسنال كل تيجي دوتو كرون كان اتحاد استادي ما كوحدة ما ستي أكو يارتنا لبضو كوني سنة طبانكي أيها ارتوجد مسار سنة مكو بدس لكن ده تي وحوي كوحدة ما ستي حوجي ده يوم كرون أساسي السنة كان يدلفت يار صدق كوبي مكو شرتو أركسو أيها بيانس ما ستي ويقبتي ويقبتي وحتى ده واحد كسي نمكي وير كوبي يار أرسنال حالي دقائق ميسمينين waxaan weesina aad u tabacay sanayay daalanaayeen laakiin de tobaraha arteta wax leeyahay hadii magaran sanin wuxuu ga fadhiyaa nin in badan ku soo ciyaariyo kubada badan iyo goolo badan ku dhaliyay aad ku bedesho dhibaato ku keenaysa tiim uu leeyahay wax weey wax yarihan aad u fiican imika hadii soo kordhisay inuu kubadi baaso oo de yarihan kii magaran sawirka haa u dhimanay tii wax weey waa mucjiso kale weey marka ninkan wax xaflad ku leeyahay waana daa yarihay sanadad si socda inuu ingiriiska wax weyn ka sameyn doono falay arsenal kooxaha magaran sa loo saadalin in xataa kaalinta labaad galiyeen ay ahay ma aanu waxaan leeyahay 50-50 kulan waana wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada xubinta falqeynta ciyaaraha ee CBA TV in oo markaas aan si gaar ah weegi doono kulankii dhexmaray kooxaha Arsenal iyo Manchester City in falqeynta waxa markaas igala qayb qaadanaya Cabdi Xismaan oo markaas aan wax ka weydiin doono kulankii xalay iyo markaas istay labada kooxood ciyaareen iyo markaas guuldarada xumeed ee la kulantay kooxda Arsenal Cabdi Fatax goorin soo dhawow bal kulankii xalay toleey bulshada aad ka u sugeysay had aniga daawash markaas warbixin ka hor kulanka naga siiyay kaas horta sidaa shaqada kulan wada sugayay baa ee horyaalka ingiriis ka tirsan ee wallahi saadaalo badan oo kala duwan ba laga bixiyay sidaynu la soconayba ee dadka kubada had iyo jeer ka faaloodana waxay markasta guusha siinayeen inay ma sitay saddexda dhibcood qaadan doonto ee laakiin kooxda Arsenal lifteeda wax la filay de koox horyaalkii imi ku tartamaysa hoggaankiina waliba shan dhibcood ku haysay maadaama ay ahayd in ciyaar qurux badan oo demaasti liskii celin karo ay soo bandhigaysay xalay hase yeeshee kubad markaa ay bilaabantay waxa weeye kooxda Arsenal waxa muddo xooga inay daal iyo cabsi iyo wax ka muuqdin oo de kubadii magaran saaxata fiicneyd looga bartay may soo dhigin een taqdiru horeeyay hal gool ayaa kooxda Arsenal laga naxsaday een marka kubadu intii ka dambeysayna waxay u socotay dhanka in Man City sidii badan salaadeen inay saddexda dhibcood ay Arsenal kala tigi doonto garoonkan Etihad Stadium ee kooxda Man City ay ku ciyaartana een 2015kii ayaa horta ugu dambeysay Arsenal ku badiso arjoon bay inay xalim garoon saay halka gool kala tigi karaan laakiin deeti wax weeye kooxda Man City way xoogeyd iyo magaran saasi sanadkan ay iyada lafteedu ciyaar saddex koob imi ku jirto arkaso ayaa beenaysay laba dhibcood baa u dhaxay oo midna waxa la sheegay 7 midna 3 een laakiin si guud markaan u eegno kulankaas saadaashu dhinkii dadku badnaayeen ayuu bay raacday wax weeye guushin waxay raacday kooxda Man City een hadii aanu dhinaca macallimiinta yar eegno dee macallinkan wax weeye macallin khibrad leh ku xawa weyn loo soo maamulo Pep Guardiola een aka Mikel Arteta ay tahay markii kubada uu tababar noqdo weli ninta yar yahay een marka dadka kubada ay sheegayaan wax weeye koox fiican buu dhisay oo dii horyaalka in badan soo haysay ciyaartoodana aad looga helo een hase yeeshee xalay de kooxdiisu inta badan aan bedel badan lahayn iyo waliba de malaha cabsi ay ka qabeen kooxdan ayaa kubadii horta loo diiday inay sabab u ciyaaraan een goolal badan wax weey laga badiyo de magaran waxa inay guusha meesha kala tagto fiican Man City way qabatay oo xataa de waxa ka sii nimankii weerarka ku ciyaaray Arsenal xalay dhaqaaq ma sameeyeenin waxaan weesina aad u tabacay sanayay daalanaayeen marka aad u kulanka sidii la rajaynayay ku soo baxay wax weey Man City waa saddex dhibcood la hoyatay aftaa waxa sheegtay in Arsenal cabsi aad u badan ka muuqatay oo aanay kubadii lagu yaqaanay fiicnaan aanay ciyaarin bal cabsida maadaama hoggaanka ay hoggaankana isku hayeen maxay tahay shan dhibcood bal maxaa cabsidaas sabab la oran karaa horta kow daal ba ka muuqdo nimankan magaran waxa inta badan u ciyaara wax weey waa niman de ilaahay siisa ku xilligu bilaabmay soo ciyaaray Man City waxa kaga duwan tahay ciyaarihan ka fadhiya iyo ka jooga wax weeye ee soo nastay isbeddelka markasta way sameynayaan laakiin de tobaraha arteta wuxuu leeyahay hadii magaran sanin wuxuu ga fadhiya nin in badan ku soo ciyaariyo kubada badan iyo goolal badan ku dhaliyay aad ku bedesho dhibaato ku keenaysa mid kale difaaci de inta badan uu soo ciyaariyay William Saliba ninka la ilaahay ayaa ka dhaawacmay oo ciyaarihii u dambeeyay maqnaa imi ka saddexda ciyaarta laga bediyay laba saddex ciyaarada horeba ay barootooyinka kaleen de uu maqnaa uu joogin ninka hor roob hodan la yiraahdo ninka difaac soo galiyay nin aad u degan oo magaran saayo in difaac asal noqon kara maaha waana Arsenal shii hor wax mooyay in ay imi ka sii dhamaanayso kooxda marka taas laga yaabo inay sababtay aftaa hadeen si gaar ah ugu ciyaariyanka halan
waxa noqda hal ciyaariyankii ugu horeeyay xilciyareed gudhihii ka dhaliya dhowr istan gool saddex istan gool bal markaas rekordka xala uu ciyaariyankaasi gaaray wuxuu gudhigay ha wasaasto saddex istan gool buu leeyahay inkastoo in aan filayo laba ciyaari han wali u haadino 430 ay dhaliyeen salax haasa waxa laga soo dirgeliyay markaas salax lagu dhaafay laakiin 430 ba jiro ay ciyaariyahan kale ka dhaliyeen ingiriiska een laakiin ninkan markii hore magnaasi uu ingiriiska yimi waxooga ciyaartii wax la moodi jiray magnaan saanin kubada xataa de qabashadeeda iyo baasashadeeda ay ku adag tahay laakiin ciyaarahan u dambeeyay de xataa goolash wa caawinaya hadii jeerna rolanda lugu qanay inuu boqoska galo markuu magnaasi kubada dhibto uu galo dadna uu halka gool ku dhaliyo tiibu leeyin wax weey ciyaarahan aad u fiican imika hadduu soo kordhisay inuu kubadi baaso oo de ciyaarahankii magnaasi weerka haa u dhimina de wax weey waa mucjiso kale weey marka ninkan waxa filay kulli waa nadaa yar yahay sanadad si socda inuu ingiriiska wax weyn ka sameyn doono filaya taxsaga dibrayn xalay laba gool buuliyay gool uu caawiyay ciyaar fiican buuliyay waxa la oran kara waa ciyaariyanka arsenal kala dhantaalay bal ciyaariyanka lafdigiisa maxaa bal xalay qaab ciyaar ku soo bidhigay bal ka hor wal horta ciyaariyankaas waa ciyaariyahan kubadda cagta ugu fiican may faati hadii jeer xataa goolasha u dhaliyo inta badan haddaad aragto guuliyaasha goolal ay qaban karaan ma ama birtay ku dhegan yihiin ama xoog bay leeyihiin wax weyn oo golo farsamaysan sidaa sheegtayna dad wax weyn waa nin kugu dhigaya oo caawintii wax weyn ka dib wax malaha isaga ugu sareeya waa xagga caawinta ee xil ciyaaradkan sanadadii horena saas waa marka waa nin farsamo ahaan iyo kubad ahaan labadaba dhisan dee waxaan u maleynayaa ninkaas hadii Man City storekan qaado Champions League ha inuu baanadoorka noqon doono filaya wax weyn waa nin u qalma waa nin kubadiisu ay aad u fiican tahay goolasho dhalin iyo caawin musmaane wax weyn mucjisay weey marka ninkaas wax weyn ciyaariyahana oo dad wax badan garoomada ka sameyn kara aftaa gool darada xaalad hore ay Arsenal la kulantay niyad jab ma ku keenin kartaa ciyaariyahanada oo kulamada dambe soo socda dhibac ma lumin karaan baa loodan karaa niyo horta taama filayo een laba sabab horta marka horeba hadii aan horyaalka dib u eegno xilligu bilaabmayay Arsenal kooxaha magaraasa loo saadalin inay xataa kaalinta labaad galiyeen may ahayn oo haddii koox kale la rajeynay seasonkan inay noqon doonaan koox ama horyaalka qaada ama kaalmaha sare gala een laakiin intii dambe magaraasa haddii markay dadaalkoodii iyo sida uu ciyaarayaan la arkay de saadaasha koox soo galo ilaa imika iyaga hoggaanka haya laakiin uma maleynayo inay saameyn staas ay ku yeelan doonto Man City awlba aniga ku sheegay waa si filayay Arsenal ay saddex dhibcood ka qaadanayso deen aftax soo gabagabeyno horyaalka yaa loo oran karaa way qaadi karaan amba xageeb ku dambeyn karaan horta horyaalka imika aanu waxaan isla 50-50 Arsenal way qaadi kartaa Man City way qaadi kartaa waliba dhibaato ka jira wax weeye in imika Arsenal waxa uu haray in lix ciyaarood buu haray iyadana waxa uu haray in een ciyaarta sideed ciyaarood baydana uu haray hadii jir dhibaatooyinka kooxaha xagga sare u tartamayaan oo dhibban yihiin kuwa magana sadhaadhac ka cararayaan way ku qabsanayaan iminka West Ham oo kale Brentford iyo kooxahaas waxa uu hadhay muxuu ahaayeen Man City waa koox wax ka keeni kara kooxa kale halka saadin kara waxa waa kooxda Chelsea iyaduna koox weynadii oo Man City laga yaabo inay dhibco ka waxayn karto Arsenal waxa weeye ciyaaraha uu hadhay waa suurtagal laftida deyn wax laga badiyo laakiin iyagu imika dadaalka ay gelinayaan wax weeye maadaama ciyaartii si tan laga badiyay inay guulo ka keenaan inta u hadhay marka aniga si guud markaan soo koobo waxay la muuqataa in bahalkaasi uu 50-50 uu yahay aan weli lagu kala bixin koobka Premier League ee sanadkan واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها